kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo Saciid Deni oo hoos u dhigay habmaamuskii soo dhaweynta madaxweynaha hadaba maxaa keenay in hoos loo dhigo habmaamuskii madaxweynaha uu lahaa xilli si ka duwan qaabkii lagu talagalay soo dhaweynta madaxweyne Xasan loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan iyo waliba khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Saciid Deni ayaan idin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan xilli maanta uu booqasho ku tagay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Jubbaland oo digniin u diray siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kororsiga baarlamaanka Jubbaland uu u sameeyay madaxweyne Axmed Madobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray magaalada Garoowe ee gobolka Nuugaal halkaasi oo uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh iyo xubnaha la socday oo aad u kooban ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa iyadoo kadibna loo galbiyay qasriga madaxtooyada. Soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ayaa ahayd mid u muuqatay in hoos loo dhigay habmaamuskii soo dhaweynta ee uu lahaa madaxweyne Xasan markii uu ka degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradda dadka ayuu salaamay Deni iyo Karaashna waxay fuuleen baabuurtii umana raacin xagga dadka. Dad aad u badan oo kooban oo garoonka la keenay inay salaan ugu tagaan madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisi arrimaha dibidda ayuuna ku salaamay gudaha garoonka. Intaasi kadib madaxweyne Xasan ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo madaxda Puntland iyadoo isku dayayo in uu xalliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay ujeedka safarka madaxweynaha uu yahay ukuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, dardargelinta dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo weliba dhageysiga talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland, taasi oo aas-aas u ah hiigsiga madaxweynaha ee Soomaali heshiis ah. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo culumada si uu u dul istaago xaaladda bulshada Puntland, baahiyaha ay qabaan doorkooda horumarineed ee dalka iyo weliba hirgelinta dowladnimada. Dhinaca kale, xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo isku soo dhawaashaha dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Deni aanu qanacsanayn wixii ka dambeeyey markii lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Saciid Deni ayaa aad u rajaynayay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha ama la siiyo ugu yaraan qof ka soo jeedo maamulka Puntland. Labadaba ma dhicin, waxaana madaxweynaha uu xilka ra'iisul wasaaraha u soo magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre. Wafdiga madaxweynaha ee tagay Garoowe waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Abshir Bukhari. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaana noqday kii saddexaad ee uu ku tagayo maamul goboleedyada tan iyo markii lagu soo doortay doorashadii 15-kii May, waxaana horey uu u soo booqday dowlad goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah, isla mar ahaantaasina dalka ay ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo isbiirsaday.
dhinac kale daawadayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Xamse iyo waliba sidoo kale wafdigiisa waxa garoonka Uwaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale kadib waxa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo galbiyay xarunta madaxtooyada ee Beledweyne halkaasii oo uu ka bilaabayo kulamo wada tashi ah ra'iisul wasaaraha inta uu joogo Beledweyne waxa uu la shiri doonaa madaxda Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale la xiriiraa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jiraan gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen waddooyinka isku xira Beledweyne Mataban iyo Maxaas iyadoo oo deegaano looga qabsaday kooxda Al-Shabaab halkaasi waa safarkii ugu horeeyey ee uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si kastaba safarka ra'iisul wasaaraha ee Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha isaguna uu maanta booqasho ku tagay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Inaan halkan waxaan u nimid annagoo hortiina cusubnahay xukuumadda waqti dhow waa la dhisay, hadda xilwareejintii la sameeyey laba beri oo waxaan soo galnay aakhitriit u bixinay oo wasiiradu ay si gaara ula sheekaysanaya wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Maanta ayay shaqadii wasiirada si rasmi ah u bilaabatay, sidaa darteed waa cusubnahay. Duruuf adagna waa nagu bilaabatay oo ku bilaabanay iyadoo waddanka abaara ka jiraan, iyadoo inta badan dalka hadowtiin dhibaatada haysata oo nimankan ay dhibayaan. Xilligaas ayaan ku soo aadnay, waxaanu ka dhiganay waxa hortirinta u leh dowladda inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo isla markaa laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeena haysta. Waxaan ka hadlay qeyb walba, waxaan sameynay institutionkii ka shaqeyn lahaa oo maaraynta musiibooyinka oo aan ku faraxsanahay guddoomiyaheedu halka fadhiyo idinladasi joogi doono maalmo haddii ilaahay raaco. Dhinaca maamulka Jubbaland duqa magaalada Kismaayo mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedo maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si cad uga hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Madoobe. Faraweyne ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiintaasi, wuxuuna shaaca ka qaaday in ay abuurayaan carqalad ka dhana Jubbaland kadib muddo kororsigii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu difaacay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoo tilmaamay in si khaldan loo turjumay go'aanka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta Jubbaland oo diiday muddo kororsiga Axmed Madoobe kuna shiray Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhan ah Axmed Madoobe, waxaana ka soo muuqday senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Axmed Madoobe. Si kastaba, baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan waxaa hal sano oo dheeraad ah uu ugu daray muddexileedka Axmed Madoobe, taasi oo uga sii dartay xiisadda ka taagan maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.